بسم الله الرحمن الرحيم. آد يا آد بانو سلام يا عيدا كقرن كا ميرو تشوغابا يا تشيد هوري يا غباري هارون تيسا او ارمان تشوغنا آد يا آد بانو سلام يا وامركا كوبادة وحي نسلق رسالنا هاي أدون كنا وقرسية نرشنو أي سعاد وسلم ما يسابين آد وميرو تشوغابا qaranku hadii aanu lahayn ciidan adag oo adag oo daafaca inuu qarankaasi ay heli bisil oo bisaduhun cunay karaan iska dhaaf wax kale dadka ilaahay qaar meel buu u diraa oo u dhibireya ma adduunka oo dhan waxa la og yahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo deyr adag ku xiran yahay ciidamadu dal kasta iyo adduunka waxay yihiin deyrka adag ee ummad kasta halka ay joogto baahalaha ka ilaaliya ee cadawga ka qabta mar labaadka tiknoolajiyada adduunka u horo martay oo dhan 180% waxa soo saaray oo hal abuuray ciidamo may abuurin dad shacabihii tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo ilaa dayaxa la degayo ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuriyaha PhD lagu qaateena waa siyaasadda iyo waa maamulka dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaye aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda ciidan waliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba sameeya saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba ciidanka Soomaaliland waxa marag madoona oo intii aynu jiray aqiraya shacabkuna idin qiraya oo xaqiiqa iyaga oo ah dowlad aan la ixtiraafsanayn oo dagaal dheer hal gandheer oo isna ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal dhis wax dhisanno oo aan meel istaagno in cadawgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba waji u yeeshaba waxa markhaati madoona ciidanka Soomaaliland inuu yahay bir adag oo 40 sano u dambeeyay dalkooda iyo dadkooda daafacayay kuwii hore ee ku shahiiday kuwa naafada ee ka gaboobay kuwa imika tababaranaya kuwa soo socda ee u hirgamaya iyo kuwiina maanta xilka culus qaranka u hayaba dhammaantood waxa la qirayaa inay yihiin hariyeeya noloshooda u hibeeya inta kale inay nabad gasho oo ay horo u marto oo dadka in yar yeeli karto idinka waran maayo rag halka jooga dowlad baa kamid ah oon isku daahaan isku dhownahay 40 sanana isagoo da'daasa isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebelo badana dhammaantood ay dib jirka ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin oo dhan war xanuunsanaya meel baan tegaya mujaahidiinta waxaa faraysaan inta aynu gaarayno Soomaaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybrayn qolada xamar joogta iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba kama daarayno nin dadnimo leh nin qaran doonaya nin uwadka Soomaaliland u dalinaya in kuwa agoontay aabeeshood ku dhinteen idka horreeyeen nin daryeelaya kama daarayno waa hawlu lahay idiin diray ninka askariga ilaahay baa u diray waa karti idin hadhisay dee qur-aanka waa wada akhridaan culimaduna way ogtahay
انت بدن وحا كوسو نقودا انت بدن وحا ما غرانيا انت بدن ما فهميا انت بدري ما فكريا انت فكر سوا انت دنت قرنك مالو كدفاع ابا كدفاعي اما علمي اكو دافعو اما حوق اكو دافعو اما رنا اكو دافعي حدا انت با كوبساتين او ددكي فيديه مامبركا هايدين ددكي ددكي هشيسيه هايدين كو نفتودو هوراي هايدين ما ترى انت اندان هلكا يولكينا غارين وحي عقلي له وحي ودانيما له وحي قرشه الى هاي انو كو ابوراي وحو هيغان واهانيا دفاع عقلك الى نيويورك غارنا marka geediga halka ku socda mana istaagaya ilaa inuu guusheena gaaro aad iyo aad buu ciidankoodii ku dhaawacanaya waxaad ka dareentaan maanta tobanayo sano ka hor dhalinyarada jaamacada ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirro kumay faari jirro inaas kale noqdaan maanta inanka iska dhaabay gabdhaha jaamacada ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina ah gaarsiiseen waxa hubaala oo halkan ay fadhiyaan haddii aan aabayaashooda weydiiyo inaa u badan tihiin kuwii aabayaashood naftooda dalka u hureen ee awayaashood u hureen haddaan boqolkiiba idin weydiiyo waxa laga yaabaa boqolkiiba konton inay ku waayihiin waa sababtaan u leeyahay ilaahay dadka qaar buu u diraa in naftooda horaan dalkooda kuwa kale wana ku noolada inta kale maxaa ku waajibay Soomaaliland waxa ku waajibay Soomaaliland kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxada la jecel kuwa qoyskooda qura ka fakira kuwa lafahooda qura la carara in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u horeeya inay isla garab taagaan adeer dagaalku markuu socdo dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaaro ma dhabaado goob walbana goob maalin waxway ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxba dhacay qaad kaloo ka dhici doona kuwa kale aynu gali doonaa ilaa aynu gaadhno Soomaaliland oo dhan qarannimadeedii dhexda kale la helana taasaynu wadayna waxaan idinku hambalyeynayaa adkaysiga waxaan idinku hambalyeynayaa naftiina awrseen qarankooda waxaan u hambalyeynayaa in maanta dadkiina ay gaarsiiseen in ciidamada qaranka igu dar oo dhammaan dhalinyarada maanta dalka joogta nin waliba uu daydayo meeshii uu ka galay ciidanka qaranka hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay hadduu xoolis raacayo waxyaalaha maanta cadawga uu intee soo raacay waxaan la uga jawaabayaa nin baa gabyo wuxuu yidhi mar haddaan cududeyda ku ciilbaxi karaayo mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo mar haddaan carabkayga colaada ku dhaafo waxba yahay calacalin soomaalida taasay dadada maanta aad iyo aad baan idinkuma hadaqaynaa waad ku dhaadanaynaa waana dhiiri geliseen dadkiina waa daba joogaa wixii qalacdona waa saxanaynaa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121